السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال بلك الصوت كلا سمعتان تي في عالمي جبوتي وعاد كسوة دواتان وروحي دالك يدي بدا نغسو غاري وانكانا قد بدا وقدار كران ايانو كبلا بينا عينا جمهورية ايا كونا لقاتو قدوميها ديغان كوتا دازير دالك فرانسيسك Rishi Sunak ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Kuwaasi waxay yihiin qodobada warka tabinta tooska TV-ga caalamiga Djibouti imikana. Waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geel ayaa waxa maanta xafiiska madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha deegaanka Alpe Côte d'Azur ee dalka Faransiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu si dheeraad ah u soo dhaweeyay gudoomiyaha deegaankaasi Alpe Côte d'Azur iyo wafdiga uu hor kacay. Waxaana intaasi kadib ay ka wada hadleen iskaashiga Djibouti iyo dalka Faransiiska, gaar ahaan Djibouti iyo maamulka deegaankaasi Alpe Côte d'Azur. Kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo gudoomiyaha deegaanka Alpe Côte d'Azur ayaa waxay si gaar ah u xaqiijiyeen horumarinta iskaashiga laba geesoodka, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha cilmi baarista daryeelka deegaanka iyo sidoo kale horumarinta tacliinta sare oo labada dhinac ay si gaar ah uga wada shaqeeyaan. Gudoomiyaha deegaanka Alpe Côte d'Azur ayaa waxaa jamhuuriyadda Djibouti uu soo gaaray kadib martiqaad rasmiya oo uu ka helay madaxweynaha jamhuuriyadda, isagoo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii mas-uuliyiintii sare ee ka qayb gashay shirkii cimilada iyo deegaanka ee ka qabsoomay jamhuuriyadda Djibouti. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr. Nabiil Maxamed Axmed. Gudoomiyaha deegaanka Alpe Côte d'Azur ee dalka Faransiiska ayaa waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda uga mahadceliyey soo dhaweynta wanaagsan. Waxa uu tilmaamay inuu ka shaqeeyay horumarinta iskaashiga Djibouti iyo maamulka deegaanka Alpe Côte d'Azur lagu magacaabo ee dalka Faransiiska. Maxamed Cabdi ayaa soo turjumay soona jeediyey wareysiga warbaahinta uu siiyey. Président de la République avec par l'intermédiaire du ministre m'avait invité ici pour le congrès. Waxaan jeclahay in aan ugu horeyn u mahadceliyo dowladda Djibouti, gaar ahaan wasiirka cilmi baarista oo igu marti qaaday ka qaybgalka shirweynaha cimilada iyo deegaanka oo hordhac heer gobol u ah shirweynaha caalamiga ee isbeddelka cimilada adduunka COP 27. Inta aan ku guda jirnay shirkan, waxaan aqoon wadaag iyo qoonsweydaasi la yeelanay wufuudda ka soo qayb gashay shirkan. Kasokow, inta aan joogay Djibouti, waxaan fursad weyn inaan mas-uuliyiinta dowladda hoose aan ka wada hadalnay iskaashiga wax wada qabsiga arrimaha la xidhiidha ballaarinta maamulka. Wasiirka tacliinta sare ee cilmi baarista Dr. Nabiil Maxamed Axmed oo kulankaasi kadib sidoo kale warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warramay qodobada ay ka wada xaajoodeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo gudoomiyaha deegaanka Côte d'Azur lagu magacaabo ee dalka Faransiiska. Mar kale Maxamed Cabdi ayaa inoo haya. Alors tout d'abord cette initiative c'est celle du président de la République hein, comme je le disais. Xaruntan ayaa mid ka shaqeynaysa baarista cimilada iyo deegaanka iyo ka talo bixinta tallaabooyinka ka hortaga iyo la qabsiga si loo yareeyo saameynta ba'an ee ka dhalata isbeddelka cimilada ee ka jira gobolka. Xaruntan oo u furan cilmi baarayaasha gobolka iyo kuwa caalamka waxay diiradda ay saaraysaa cilmi baarista cimilada sida fatahaadaha, abaaraha soo noqda, cunno yaraanta iyo amuuro kale oo la xiriira dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ee ku habsaday gobolka. Asaasidan xaruntan ee baarista cimilada ayaa waxay tahay mid ka dhalatay hindisaha madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo ah aragtida ku wajahan sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhashay isbeddelka cimilada ee ka jira waddamada ku yaala degmada Geeska Afrika. Sida wada ogsoon tihiin, jamhuuriyadda Djibouti waa dal nabadeed oo lagu wada kulmo, waxna la isku weydaarsado. Waxaan aan rabnaa in sidoo kale aynu noqono isgoyska cilmiga ambaba dal cilmigu uu ka gudbo himilada iyo aragtida aynu leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda awgii oo isagu had iyo jeer nagu dhiirigeliya in cilmi baaristani ay noqoto mid u adeegta gobolka Geeska Afrika, maxaa yeelay waa arrin muhiim ah oo dhammaanteen ina wada qusaysa. Djibouti waxay nasiib u haysataa arday cilmi baarayaal ah oo u dhiiran fahamka iyo ogaalka cimilada iyo deegaanka, iyo sidoo kale ka cilmi bixinta nabaadguurka iyo badaha ayaa sidoo kale qayb ka ah ujeedooyinka shaqo
ee loo asaasay xaruntani ee la xiriira arrimaha deegaanka iyo cimilada. Xaruntan ayaa mid lagu qalabeeyay qalab casri ah oo loogu talagalay arrimaha baarista cimilada iyo deegaanka. وهجاك وزير كحبرشده قارن كيا توبرك عرف هذا مدرب مصطفى محمد محمود أي واحد وحافيز كسوق بلاد نجرة الدولة كين يا أوتشو كجمهورية تشبوت وزير كحبرشده قارن كيا توبرك عرف هذا مدرب مصطفى محمد محمود أي واحد وسدير الأسود دوي سفير كدولة كين يا وحنا أنت سكديب لبدر دنا عيكا وده هلين إسكاش يقولون أكسن أقول ده حياة تشبوت يا كين يا قارن حاجة وحبرشده shirkaas ay wax si gaar ah sidoo kale ay uga wada hadleen labada dhinac horumarinta iskaashiga xagga tababarka xirfadaha idoo la xoojin waxaabsiga aqooneed ee macluumaad ee ku aadan aqoonta tababarka xirfadaha lagu dardar gelinay gaar ahaan meelmarinta wada shaqeyn buuxda oo u dhaxaynaysa dugsiga culuumta ka shaqeynta hoteelada ee gobolka caarta iyo sidoo kale dugsiga sare ee culuumta looga shaqeeyo hoteelada ee ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kula ka dhaxmaray wasiirka waxbarashada qaranka tababarka xirfadaha iyo sidoo kale safiirka dawladda Kenya oo jooga jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxa ka qayb qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaranka tababarka xirfadaha oo ugu horeeyay xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka tababarka xirfadaha iyo sidoo kale gaasimaha tababarka xirfadaha ee wasaaraddaas waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha kulanka ayaa waxa ku soo dhamaaday jawi horle oo farxadeed وزيرك تعلينت صريع المبارسة الدكتور نبيل محمد أحمد يا وحمان تحفيز سوكو قابلي وفتي كسر جامعة الدجان كود دازير دلك فرانسيسكا لغم قعب وزيرك تعلينت صريع المبارسة الدكتور نبيل محمد أحمد يا وحوسد دير الأسود دوي وجهورن حمنها وفتي كسر كسر جامعة ألف كود دازير دلك فرانسيسكا وحنا إنت سكدي بيسلا سوق قادين ورمرت إسكاش جهر جامعة دي تبوت يسوق الدجان كسي ألف كود دازير دلك فرانسيسكا shirkan waxa labada dhinac ay joogteen in la meel mariyo wada shaqeyn buuxda oo heer cilmiyeysan ah taasoo lagu dardar gelinayo wax saabsan macluumaad aqooneed ee xarunta seerdiga jamhuuriyadda Djibouti ee baaraysay soo kala xafiiska cilmi-baarista oo qaabilsan jaamacadda Côte d'Azur dalkaasi Faransiiska iyadoo halkaas ay ismaha guud ee xarunta cilmi-baarista seerde iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka jaamacadda dalkaasi Faransiiska ee Côte d'Azur ay ku saxeen heshiis iskaashi oo dhigaya joogteynta wada shaqeynta waxana kulankaasi gudoomiyay wasiirka tacliinta sare ee cilmi-baarista Dr. Nabil Maxamed Axmed gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Côte d'Azur Emmanuel Trichy oo kulankaasi kadib waynta wareysiga ayaa waxa uu markii la soo xariiqay inuu soo dhaweeyay wada shaqeyn buuxda oo dhinaca kala duwan taabareysa oo u dhaxayn buure agaasimka jaamacadda Côte d'Azur ee dalka Faransiiska sidoo kale agaasimka xarunta cilmi-baarista Djibouti ee Serdiga loo yaqaan agaasimaha guud ee xarunta Serdiga Djibouti muraasabada saxiixa heshiiska isaguna ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay qodobada heshiiskaasi qalinka uu ku duugay uu ka kooban yahay maxamed cabdi ayaa soo turjumay soo rajeedinaya Comme vous savez, le ministre de l'Enseignement supérieur de la Recherche a organisé cet grand événement ici à Djibouti. Aten, xubooro kala duwan oo ka socda wadamada caalamka iyo kuwa degmada waxa maanta farxad ino ah inaan ku soo dhaweyno xarunta cilmi-baarista ee Djibouti wafdi ka socda jaamacadda Nice ee dalkaasi Faransiiska iyadoo wafdigan ay hor kacayso Dr. Faduma booqashadan ayaa waxa ka mid ah shaxay heshiis iskaashi oo qayb ka ah in laga wada shaqeeyo daryeelka deegaanka iyo badaha iyadoo amuurahaasi la xiriira daryeelka deegaanka ay tahay arrin muhiim ah oo dhammaanteen ina wada qusaysa waagaag isla warka dalka hoteelka Sheraton ayaa waxa ka qabsamay aqoon rasmi toobar oo lagu soo bandhigay horumarinta adeegsiga nimeriga xafiisyada hay'adaha dawladda raswada tababarkaasi lagu dhaqaajiyay ayaa waxa gudoomisay wasiirada qaabilsan dhaqaalaha nimeriga Marwa Maryam Xamedu waxaana ka qayb qaatay madaxa iskaashiga midowga raali durub u qaabilsan jamhuuriyadda Djibouti aqoon kororsiga tababarka ayaa waxa lagu talagalay dhammaan xubnaha kala duwan oo ka qayb qaadanaya kuwaas oo loo soo bandhigayo horumarinta adeegyada xagga nimeriga ee lagu talagalay xafiisyada dawladda tababarka ayaa waxa lagu soo martay qaaday oo ah inay ka faa'iideystaan qaar ka mid ah wakiilada ka socday hay'adaha dawladda ee sidoo kale kuwa sida gaarka loo leeyahay waxaa tababarkaasi loogu talagalay in si gaar ah looga faa'iideysto nidaamyada xagga informatiga ee loogu talagalay in looga shaqeeyo xafiisyada dawladda si loo dardar geliyo adeegyada kala duwan ee bixiyaan laamaha kala duwan ee xafiisyada dawladda munaasabada tababarkaasi lagu dhaqaajiyay waxaa ka hadlay uga horeyn wakiilka socda midowga raali durub kaas oo si gaar ah u xaqiijiyay in waaxda nimeriga xilligan ay hoggaamiso
hay'adaha kala duwan ee dawladda adeegada ay ku shaqeeyaan iyo sidoo kale agabka informatiga ee ku shaqeeyaan ayaa waxaa ah in si gaar ah waxyaha nimbarigu ay uga qayb qaataan horumarintooda. Waxaa tababarkaasi haddaba uu la xidhiidhaa barnaamijka horumarineed ee waxyaha nimbariga ee wasaaradda dhaqaalaha nimbariga qaabilsan. wasiiradda qaabilsan dhaqaalaha nimbariga marwa maryam xamadu oo munaasabadda furitaanka aqoonkororsiga tababarka ah ka hadashay ayaa waxay soo bandhigtay ahmiyadda aqoonkororsigaasi u leeyahay dhammaan shaqaalaha laamaha kala duwan ee dowladda ee ka qayb qaadanaya. wariyarhooda ceer baa soo turjuntay soona jeedinaysa la socod wanaagsan. maamulka digitaalku waa tirka koowaad ee qorshaha qaranka taasoo higsanaysa in la dhiso maamul digitaal ah oo furan loo dhan yahay udubdhaxaadnow ah muwaadiniinta shirkadaha maamulka iyo xoojinta dhaqan maamul wanaag ah. barnaamijkani horumarinta digitaalku waa mashruuc u ogolaan doona habaynta dhaqaalaha, wax soo saarka iyo horumarinta ganacsiga. wadashaqaynta aan la leenahay midowda Yurub ayaa inaga caawin doona inaan dhaqaajino horumarinta adeegsiga numeriga. tallaabadani koowaad ee mashruucan ayaa inoo asmaxaya inaan dejinno maamul wax ku ool ah iyadoo teknolojiyadan casrigu uu wax badan ka bedeli doono dhinaca maamulka khayraadka, kaasoo ay la jaanqaadayaan kooxaha iyagu hawshaasi u xilsaaran, wuxuuna damaanad qaadayaa meelmarinta adeeg degdeg ah. waxaa mashruucan iska kaashaday dhinacyo kala duwan, waxaana lagu rajayn weeyahay inuu miradhal noqdo mustaqbalka dhow. warka caawa waxaa idinku haynaa warbixin ka warramaysa taariikhda dheer ee suldaanada gobolkaasi Tajoora, iyadoo maalinta berri ay ku beegan tahay caleemasaarka suldaanka gobolka Tajoora. Khadiir Geedi Aye ayaa soo turjumay soona jeedina warbixintan oo soo diyaariyay xafiiska wararka ee TV-ga caalamiga Jabuuti. la socod wanaagsan. taariikhda maamulka suldaanka Tajoora ayaa ah mid aad u daaweyn oo ka soo bilaabmay qarnigii 19aad ee taariikhda miilaadiga. suldaanada Tajoora ayaa ka hor isticmaalkii iyo xilliyadii isticmaalkaba ka arimi jirtay dhulka dhaca waqooyiga galbeed, dhulkaasi oo kadib xorriyadiina noqday jamhuuriyadda Jabuuti. qabiilka Diniti iyo Burhaantu ayaa maamulkaasi qaybtami jiray. qabiilka Diniti waxaa laga soo xuli jiray suldaanka, halka qabiilka Burhaantuna laga soo xuli jiray fasiirka oo ka dhigan ku-xigihiisa. sidaa ku dhigan taariikhda suldaanada Tajoora ayaa mar waliba ka shaqayn jirtay wadajirka qaran ee ummadda xaalad walba oo ummadda la soo darista. haddii aynu xoogaas dul taagno sidaa xafladda bakhridda suldaanku ay u dhici jirtay, waxaa inta badan lagu qaban jiray gaga ballaadhan oo ka agdhow guriga hadba suldaanka loo caleemasaarayo jagadaasi. sida caadada ah, hannaanka xulashada suldaanka ayaa la gudagalaa marka uu dhinto suldaanka talada haya, waxaana caadada ka mid ah in suldaanku uu leeyahay laba xeero dhaqameed oo la siiyo marka la bakhro, kuwaasi oo marka uu dhintana ayakana la aaso. mar waliba oo suldaan cusub la caleemasaarayo, waxaa sardi ah in laba xeero oo cusub oo laga sameeyey saanta lo'da la tolo oo loo diyaariyo suldaanka cusub. suldaanka ayaa waxaa laga soo doortaa beesha Diniti, halka fasiirkana laga soo xulo beesha Burhaantu oo labadooduba ka tirsan qowmiyadda Canfarta. haddaba waxaa xusid mudan in aynu isdul taagno sida howlaha qabanqaabadu ay uga socdaan magaalada xarun goboleedka gobolka Tajoora oo ay ka dhici doonto 26-ka bishan munaasabadda bakhridda suldaanka cusub ee gobolka Tajoora. magaalada xarun goboleedka Tajoora waxaa ka socday toddobaadadii u dambeeyey kulanno iyo fadhiyo badan oo layskugu dabaridayo xafladda caleemasaarka, taasi oo ay mudnaan weysinayaan dhammaanba bulshada Canfarta haddii ay yihiin kuwa ku dhaqan waqooyiga iyo kuwa kale ee reer Jabuuti. sannadkii 1988-kii ayaa la bakhray suldaankii ka horreeyay suldaankan, allaha naxariistay Cabdulqaadir Xumad, oo isaguna geeriyooday 17-kii bishii Mee sannadkii 2019-kii. aaska suldaankaasi ayaa waxaa ka soo qayb qaatay dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimiday gobolka Geeska Afrika iyo madaxda u sarsareeya dowladda Jabuuti. laba sano kadib geeridii suldaankaasi, waxaynu hadda u taagannahay bakhridda suldaanka cusub ee Tajoora, Cali Xabiib Xumad, oo noqonaya suldaankii 40-aad ee taariikhda. haddaba sida laamaha kale ee ku lug leh amuurtaasi,
golaha raadiyaha iyo telefishanka jamhuuriyadda Djibouti ayaa isagu heegan galiyay shaqaale isku jira farsamayaqaano iyo wariyeyaal kuwaasi oo si ballaaran ula socodsiinaya ummadda reer Djibouti munaasabadda xafladda boqoridda suldaanka cusub ee gobolkaasi ee Tijoura mudane Cali Xabiib Xumad. Wadamada isku geeyo munaasabadan ballaaran ee boqoridda suldaanka iyo hawlaha sida ay u socdaan ayaa ah kuwa ay si ballaaran isku dabiridayaan majliska suldaanka xubnahaasi iyo odaya dhaqameedka ayaa amuurtaas ayaa ayagu si ballaaran ugu faradhuudhuuban. Wagaag hudheelka kambariiska plas ayaa waxaa weli ka socda shirweynaha caalamiga ee daryeelka deegaanka iyo cilmi baarista. Kulanka maanta ka qabsoomay ayaa waxaa lagu soo qaaday horumarinta cilmi baarista si loo dardargeliyo xakamaynta saameynta ba'an ee isbeddelka cimilada. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb qaatay khabiiro xagga deegaanka iyo wakiilo ka socday xarunta cilmi baarista jamhuuriyadda Djibouti ee Serdiga, waxaana si gaar ah isla gurfeeyeen doorka cilmi baaristu ay ka qaadanayso xakamaynta sidoo kale ka hortagga saameynta ba'an ee isbeddelka cimilada, iyadoo dunida xilligan si gaaran looga dareemay saameynta ba'an ee isbeddelka cimilada. Shirweynaha jamhuuriyadda Djibouti ee martigelisay ee looga hadlayay daryeelka deegaanka sidoo kale doorka cilmi baaristu ay ka qaadanayso si loo xakameeyo saameynta ba'an ee isbeddelka cimilada ayaa waxa uu yahay mid si gaar ah xubnaha jamhuuriyadda ugu talagalay inay ka soo baxdo talooyin wanaagsan oo lagu dabaqo si loo joogteeyo dadaalka loogu talagalay xakamaynta saameynta ba'an ee ka dhalata isbeddelka cimilada oo taabanaysa bulshada ku nool ee dalka iyo sidoo kale deegaanada geeska Afrika iyo qaaradda inteeda kale. Macadka daraasaadka diblomaasiyadda ayaa waxaa ka qaabsamay shir hawleed lagu soo qaaday daryeelka deegaanka kaasoo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan shaqaalaha ku xidhan macadkaasi daraasaadka diblomaasiyadda. Kulanka ayaa waxaa guddoomiyey lataliyaha farsamo ee wasiirka deegaanka iyo horumarka waara, waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiinta macadka daraasaadka diblomaasiyadda. Kulan hawleedkaasi aqoon kororsi ee looga hadlay daryeelka deegaanka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo oo loo dabaaldegay toddobaadka qaran ee loo asteeyey daryeelka deegaanka in bulshada laga wacyigeliyo ahmiyadda ay leedahay in doorku ay ka qaataan xakamaynta saameynta ba'an ee isbeddelka cimilada ee sida gaarka u taabatay deegaanka iyo sidoo kale in dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ay ka faa'iidaystaan barnaamijyada kala duwan ee wasaaradda deegaanka iyo horumarka waara ay ugu talagashay in dadweynaha lala wadaago sidii loo xoojin lahaa daryeelka deegaanka oo la iska saaro muhiimad gaar ah. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida General Zakaria Sheikh Ibrahim ayaa waxaa maanta guddoomay munaasabad loogu talagalay maamuuska urodyaanada ciidamada qalabka sida uu guulo hor leh kasoo hooyay ciyaarihii u dambeeyay dalalka carbeed ee sanadkani 2022. Urodyaanada qaran ee ciidamada qalabka sida ayaa waxay ku guuleysteen bilada kala duwan oo ah bilada lacagta iyo sidoo kale bilada naxaasta oo ciyaaraha carbeed ay kasoo hooyeen, iyagoo oo mar kale muujiyey in orodyaanada reer Djibouti ee ciidamada xoogga dalka ee qaranka u ordu ay yihiin orodyaano kaalin galay oo ka dhex muuqda dalalka dunida oo dhan. Munaasabadda loogu talagalay orodyaanada ciidamada qalabka sida soo dhaweyntooda iyo sidoo kale maamuuskooga ayaa waxaa ka qayb qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxaana lagu soo martay qaaday guddoomiyaha xiriirka Djibouti ee ciyaaraha fudfudud. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida General Zakaria Sheikh Ibrahim markuu soo gaaray munaasabaddaas waxa uu salaanka guddoomiye cutube ka tirsan ciidamada qalabka sida Djibouti, waxaana intaasi kadib si gaara uu hambalyo uu soo jeediyey orodyaanada ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Djibouti ee iyagoo gaaray guulaha hor leh. Waxa uu taliyuhu ugu yeeray in orodyaanadaasi reer Djibouti ay sii wadaan dadaalka si ay u xoojiyaan sumcadda Djibouti ayna uga dhex muuqdaan beesha caalamka. Gees kale taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida General Zakaria Sheikh Ibrahim ayaa waxa uu orodyaanadaasi kula dardaarmay inay isku diyaariyaan ciyaaraha Olympicada iyo ciyaaraha kale ee adduunka ka dhacaya oo halkaasi ay kasoo hooyaan biladaha dahabka ee ugu sarreeya tartanada. Yeah.
اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين وبشعبنا وبجيراننا سوءا فرد كيدهم في نحورهم يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا لهداك وارزق له البطانة الصالحة تعينه على الحق وإلى طريق مستقيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد الخلق محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة. Rasmadaas ayaa waxa hadaba ka hadlay gudoomiyaha xirirka Djibouti oo radada kaas oo hambalyey u soo jeediyay wadaadyada ciidamada qalabka state jamhuuriyadda Djibouti ee sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka waxaana uu amaanay doorka wanaagsan ee ciidamadu ay kaga jiraan horumarinta sportiga oo ay ka gudoomiyaha ciyaaraha fudfudud ee dalka la socod wanaagsan. Dhammaan ciidamada maanta waxaan u celinaynaa mahad gaar ah ugu horreeya jeneraalka Zakaria oo halkan fudud muslimiyey dhalintina talada ee ciidamada ka tirsan oo ku soo hooyay guulo maanta oo maahan guulo badan soo hooyay oo orodyaaninta ugu fiican waddankeena. Marka anigu waxaan weydiisanay jeneraalka inuu raggan qaabilo, anagu waxaan doonaynay inaad nala aragtiin saan anagu aragnay raggan orodyaanin adduunka la jaanqaaday inay yihiin. Maaha dhukeeno adduunkay la jaanqaadeen nin adduunka ka qaybgalaya shambaraadnimada atletis, nin ka qaybgalaya jeed islaami adduunka oo dhan semi maratoonyada ka qaybgalaya, ninkan turwaasiyan buu baxay semi maraton internationalka ugu dambeeyay Djibouti lagu qabtay, wuxuu la jaanqaaday ragga garaysiinta Mufara, ninkii Bashir, kuwii kale bar badan buu ka badiyay rekoorkii Axmed Saalax ugu dambeeyay sanad ka hore kaas kimaad gambaga fataxda. Marka waxaan doonaynaa sharaf gaara ciidamada anagu federaasiyonada atletism haddaan nahay inaan siino, waayo kuwa guulaha soo hooyay imika intan dambe ciidamada iyo u badan yihiin foxaamiya Djibouti-sanka iyo u badan yihiin. Marka waxaan doonaynaa anagu mahad gaar inaan celinno dhammaan ofisyadaas halkan isugu yimiday ugu horreeya jeneraalka. Marka weliba mahad gaara ni celinaynaa inagoo ku jira mar waqti adag inaad maanta halkan tiraahdeen waan sharfanaa ragga atletada iyo ragga federaasiyonka soo weydiisay maanta inaan qaabilno saad noo qaabisheen waan ni mahad celinaya anuguna anoo dhammaan ku hadlaya waxa sport jecelooda. Wahagaag danjiraha Djibouti u jooga dalka Hindiya iyo saraakiil ka socota ciidamada booliska qaran ayaa waxaa magaalada New Delhi ay kaga qayb qaateen shirweynaha sagaashanaad ee hay-adda Interpol ee adduunka. Shirkaas oo qabsamay intii u dhaxaysay 18-kii ilaa 22-kii bishan ayaa waxaa ka qayb qaatay wakiilo ka socday 195 dal oo dunida. Shirweynahan ayaa waxaa sanadkan lagu soo bandhigay horumarinta iskaashiga u dhexeeya dalalka xubinta ka ah hay-adda adduunka ee loo yaqaan Interpol. Saraakiisha ciidamada booliska qaran ee shirweynahaasi ka qayb qaatay ayaa waxaa halkaas ay ku sheegeen in agaasimka booliska qaran ee jamhuuriyadda Djibouti uu naan gaara siinayo horumarinta xiriirka iyo cilaaqaadka uu la wadaago hay-adda caalamiga ah ee Interpol. Xogayaha guud ee wasaaradda faafinta boosaha iyo warisgaarsiinta mudane Axmed Yuusuf ayaa waxa uu kula qaatay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda isgaarsiinta dalka Suudaan. Shirkaas ayaa waxa uu ka qabsaday xarunta agaasimka shirkadda Djibouti Telecom, waxaana kulankaasi ka qayb qaatay agaasimaha guud ee shirkadda isgaarsiinta dalka ee Djibouti Telecom. Kulanka labada dhinac ayaa waxay isla soo qaadeen mashruuca isku xirka khadka internetka ee Djibouti iyo Suudaan. Hirgelinta mashruucaas ayaa waxa uu daba joogaa heshiis iskaashi oo ay kala saxeexdeen jamhuuriyadda Djibouti iyo dalka Suudaan, kaas oo loogu talagalay horumarinta waxisdaafsiga isgaarsiineed ee jamhuuriyadda Djibouti sidoo kale dalkaasi Suudaan. Xarunta maxkamadda Djibouti waxaa maanta ka qabsaday munaasabad lagu dhaariyay 18 xeer ilaaliye oo ah difcadda koowaad ee kasoo baxday dugsiga qaran ee barashada garsoorka. Munaasabadaas ayaa waxaa gudoomisay gudoomiyaha geedka dhexe Marwa Nimca Cali Warsama, waxaana u joogay agaasimaha guud ee dugsiga qaran ee barashada garsoorka. Dhalinyaradan ayaa waxa ugu horran ay ka faa'iideysanayaan tababar xirfadeed oo soconaya muddo 8 bilood ah, iyagoo intaasi kadib si rasmiya hawsha u bilaabi. Munaasabadda loogu talagalay dhaaritaanka dhalinyaradaasi cusub ee ka baxday dufcadda
كوباد كبحت الدكسجة جبوتي واحدة جرسور كايا وحى سجارة هم بلد أقصو تشدير نمان بعد واحدة جرسور كجمودة جبوتي كواس أو حقيقي السجارة يوسو دوينيان دلي يرد على سعر صب حوشة لوجو إمام مدين وكالادا قرن النظاميه الانفورماتيك لو يقانا ان سي هي waxaa ay ku hawlan tahay todobaadka koowaad ee qaran ee loo asteeyay adkaynta xagga adkaynta xogaha xagga nimeriga ee loo yaqaan cyber security-ga saas darteed agaasimka ANC oo ugu horeeyay agaasimaha guud ee wakaaladaasi Mustafa Maxamed Ismaaciil ayaa waxaa ay kula la qaatay saraakiil ka tirsan agaasimka booliska qaran kulankaas waxa lagu soo bandhigay ahmiyadda todobaadka qaran ee loo asteeyay adkaynta xogaha nimeriga ee loo yaqaan cyber security saraakiisha agaasimka booliska qaran ayaa waxa ay soo dhaweeyeen talooyinka iyo macluumaadka agaasimka wakaaladda ANC uu la wadaagay saraakiisha ciidamada booliska qaran ee ku aadan sugidda amniga xogaha xagga nimeriga ee afka qaran loo yaqaan cyber security xubinta asbaa xagga warka dalka ugu dambeysa wararka dibadda qodobka ugu door korona dalka ingiriiska waxaa lagu soo warramayaa si rasmi ah ra'iisul wasaare loogu magacaabay dhanka lagu magacaabo Sunni Sunak oo ah mid asal ahaan ka soo jeeda sida warbaahinta ingiriiska ay xaqiijisay dalkaasi ingiriiska ra'iisul wasaaraha cusub ee dawladda ingiriiska waxa uu hawsha si rasmi ah uga bilaabayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi ingiriiska loo yaqaan Downing Street ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi ingiriiska ayaa waxa uu ka soo jeeda xisbiga conservative ee dalkaasi isagoo oo booskaasi helay kadib markii xubnihii kala duwanaa ee loo leeyahay ugu jiray degada ra'iisul wasaaraha dalkaasi ingiriiska ay uga hareen waa ra'iisul wasaaraha uu horeeyay ee dalkaasi ingiriiska hoggaanka u qabta ee ka soo jeeda dalkaasi hindiya amba dunida kale ee shucuubta ku nool gudaha dalkaasi ingiriiska waxaana hanbooliye ugu soo jeeday dhamaan hoggaamiyasha dalalka reer galbeedka xubintaas oo dambeysa soo ruuxay dalka ee dowladda naga soo gaaray warka waxaan idin akhriyay aniga Naasir Cabaar waxaan u mahadcelinay saxafiyiinta iyo fursada qaadanta ee la qayb gashay hirgelinta warka tibinta tooska TV-ga caalamiga Djibouti warka war lamida ama inta baytan square ka indhaasiin nabadgelyo